kadib markii Itoobiya ay dalkeeda ka ceyrisay saraakiil sare oo ka tirsan qaramada midoobay ayaa xogayaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres waxa uu dawladda Itoobiya u sheegtay inay tusto cadeymaha loo haysto saraakiishani ka tirsan laamaha kala duwan ee dhanka gargaarka bini'aadamnimada ee qaramada midoobay xilli uu ka hadlayay shirka golaha amniga ee qaramada midoobay oo safiirka Itoobiya uu eedeymo ugu soo jeediyay shaqaalahooda eedeymaha Itoobiya u soo jeedisay shaqaalaha qaramada midoobay ayaa waxaa ka mid ah in tiro 1 milyan ah ay ku dareen tirada dadka u baahan gargaarka iyagoo sheegay dhimasho aan weligeed dhicin sida uu sheegay safiirka Itoobiya xogayaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres waxa uu Itoobiya ka codsaday inay soo bandhigto dokumenti qoran oo dawladda Itoobiya ay siisay hay'ad kasta oo qaramada midoobay ah kaasoo ku saabsan mid kasta oo ka mid ah 7 xubnood ee qaramada midoobay ee laga ceyriyay Itoobiya isagoo sheegay inuu raysal wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed mar hore uu sheegay haddii uu ka cabanayo dhexdhexaadnimo la'aan shaqaalaha qaramada midoobay uu isaga xoghaya ahaan toos ula soo xidhiidho Guterres ayaa ceyrinta Itoobiya ee danjirayaashan qaramada midoobay ku tilmaamay xadgudub ka dhana shuruucda caalamiga ah xukuumadda raysal wasaaraha Itoobiya ayaa ku eedaysay saraakiishan inay faragelin ku hayeen arrimaha gudaha ee Itoobiya islamarkaana ay sidoo kale taageerayeen jabhadda xoreynta dadka tigreega ee magaciida loo soo gaabiyo TPLF waxaanay qaramada midoobay sheegtay in saraakiisheedii ay ka baxeen Itoobiya Axmed Maxamuud Yuusuf Telefishin Kasab Qoonmaal Islaam ee fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya Islaam ee fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi siiro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama Islaam una dir hal shan eber